golaha nabad iyo amniga ee midowga Afrika ayaa si buuxda u taageeray in la dhiso ciidan cusub kadib markii uu dhamaado howlgalka hadda socda ee ADMIS ee bisha December sanadkan 2024ka war saxaafadeed ka soo baxay golaha ayaa lagu sheegay in howlgalka cusub ee midowga Afrika uu hoggaaminayo diirada lagu saari doono taageerida dawladda federaalka ah ee la wareegista goobaha wali ay ku sugan yihiin al-shabaab sugidda amniga iyo xasilinta deegaanadii horey looga qabtay iyo dawladda sida dawladda Soomaaliya ayaa laga sugayaa bisha soo socota inay u gudbiso midowga Afrika qorshe howleedka howlgalka cusub kaasi oo ugu dambeyn la horgeyn doono golaha amniga ee qaramada midoobay si uu ansixiyo ciidamada ka qayb qaadan doona howlgalka cusub waxa ay ka iman doonaan isla dalalka hadda askarta ay ka joogaan Soomaaliya marka laga reebo Itoobiya sida uu sheegay la taliyaha amniga qaranka ee madaxweynaha Xuseen Macalin la taliyaha waxa uu shaaciyay in hal askari oo Itoobiyaan ah uu san dalka sii joogi doonin wixii ka dambeeya December 2024ka hadalkan ayaa imaanaya iyadoo labada dal uu dhaxeeyo xiisad ka dhalatay heshiiskii badda Soomaaliland ay la gashay Itoobiya dhanka kale midowga Afrika waxa uu taageeray codsigii uga yimid dawladda Soomaaliya bishii May 2024kii ahaa in la hakiyo wajiga saddexaad ee ka bixista ADMIS muddo 3 bilood ah iyadoo 4,000 oo askari oo bishan bixi lahaa loo qaybiyay 2 qaybood 2,000 oo dhammaadka bishan Juun 2024 la qaadayo iyo 2,000 oo bixi doonta bisha September. Abka Dahab Balas oo lagu sameeyay habkii ugu casrisan waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahab Shield Group adigoo isticmaalaya application ka Dahab Balas oo adeegyo dheeraad ah lagu soo kordhiyay ku bixi ku iibso ku kaydso Dahab Balas habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.